daha quraanka ah een sida aad maqleysiin muhiimada kulankan loo qabtay waa tabarucaadka loo ururinayo wadada eel daahir ilaa eer gaabo ee taas oo run ahaantii ahmiyad aad iyo aad muhiim u leh ee deegaanka iyo dadkaba iyada oo muhiimada ay leedahay aan u deyn doono insha Allah taala dadka madasha ka soo qayb galay ka hadli doonaan waxa muhiim ah inaynu fahanno sharci ahaan ajriga laga helayo iyo khayrka ku jira Nabigu kaleey saatu wasalam wuxuu ka warbixiyay nin jannada isku rogrogaya oo waxa weeyaan ku nimcaysanaya oo Ilaahay tabaaraka wa taala uu ku galiyay inuu wadada uu ka duway waxyaabihii dadka dhibaya qodax iyo waxyaabaha la midka ah waxa sidaas si leeg rasuulku sheegay kaleey saatu wasalam nin laan ka jabiyay wadada ka jeexay ka jaray oo dabeetana fashakara Allahu lahu Ilaahay uu u shukri naqay oo khayrka uu sameeyay Ilaahay uga mahadceliyo uga shukri naqay taasoo abaalmarinteedu ay noqonayso wax farxad geliya in Ilaahay tabaaraka wa taala uu ku abaalmariyo ee waynu ogsoonahay in iimaanka uu nabigu ku tiriyay wadada in dhibta laga duwo oo uu nabigu kaleey saatu wasalam iimaanku waa dhowr iyo toddobaatan ama dhowr iyo lixdan qaybood waxaa ka mid ah in wadada wixii dadka dhibaya laga leexiyo ha noqoto qodaxda ha noqoto wasakhda iyo xabaha la midka ha noqoto wadadii oo la simo oo la hagaajiyo marka arintaas waa arin aad iyo aad ahmiyadeeda u leh khayr fara badanna laga helayo aan ku boorinayno qof kasta oo ka qayb qaata inuu ka qayb qaatay sadaqa jaariya oo xataa hadduu dhinto ay u soconayso ajrigeedii inta wadada la marayo ay u soconayso wax lala baxana waxa ugu khayr badan siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam juhdul muqil qof wax yar haysta oo wixii yaraa oo uu haystay la baxay ayaa ugu khayr badan nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam sabaqa dirhamun 200,000 dirham hal dirham baa waxay ka dheereeyeen oo ka khayr bateen 200 oo kun oo dirham baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam saa u dhici kartaa baa la yiri waxa nabigu yiri ka 200 oo kun oo dirham bixiyay darafka maalkiisu ka soo qabtay hanti badan buu lahaa darafku intaa yar ka soo qabtay waxba uma oga laakiin ka halka dirham la baxay waa mid aanay uga dambeyn marka qofku yaanu yaraysan waxa uu la baxayo kunka shilin oo aad ku darto oo niyadda wanaagsan aad raacisaa waxa weeyaan sadaqa jaariye ku noqonaysaa haddii aadan taa ku dari karin kelmad wanaagsan iyo dhiirigelin iyo boorin aad kaga qayb qaadataa meel bay ku galeysaa intaaba haddii aadan ku dari karayn inaad dhibtaada ka ilaaliso oo wax wanaagun ka geysato mooyaan xumaan aadan ka geysan meel bay ku galeysaa marka in sidaa loogu baraarugsanaado insha Allahu taala inaasan kusoo koobaya wasallahu